Lo Yeah, wax walba inoo muuqan sooma. Adiyan, saad aragtaa arrimaha idaacaddu hadda ka hadlaysay, hadda Waa dib u horta yaraa. biyo hadalkayga iga daba imanaye. Ay, ma maqlay saate? Dabdu horta iso qabo. Way, dib baa ku soo qabanaya. Layb, wadikawdaga dib baa soo qabanaya, haddii aan la idmo. Yaad soo taago. somalilan suuragal maaha inaad tiraahdaan xogta keena inaad share garayn weydaan isqaban mayso idaacadda in la xiraan ubahadsi maafre waa inaad share garaysaan maaha inaad wararka markay idaacaddu dibdii kusoo dhigto inaad tiraahda haa wallaahi radio rusheeg baa sheegay warkaa 2 days 3 days later ama 1 day kadib hadaa markay soo gashay idaacadda inaad share garayn weydaan isma qabanayso unbaadii sheegay soo dhow waro idaacadda la share garay hadar may maqlaysaa ay sidaad aragtaa waxa weeye khudbadii madaxweynaha iyo arrimaha idaacaddu ay ka hadlaysay daaha dibadiisa ma filaysay wallahi waa guud waa waxyaabahaan doonayna madaxda soomaaliya ee somalilan joogta intaa ma odhan lahay daro marka isweydiinan waa markaa kuwed uga jeeda marka maanaadjoogo siyaasi ee maanta dalkan doonaya inay madaxtinimo ka noqdaan ama dalkan ay hogaamiyaan intaa muuse bishi cabdi maanta uu yidhi ma odhan lahaa talo hadday caawa halkaa joogaan maxaa ku cajab geliya ad marka hadalkiisii dhegeystay ama ingiriisiwaaacabdigeliyu soo bandhigay somalilan siday somalilan wax u qabsatay halkay ka soo badbaaday siday tahay waxay la kulantay wuxuu yidhi qaxuntiga ibrahim waxaa na xasuusanaa buu yidhi annagoo markii dalkayaga nala ka qaaday ee nala xasuuqay ee waxaan jirin buu yidhi saxaafada adduunka sidan u shaqaynaysa dama garatay way anu mar siyaasi maanta intaa odhan kara laha muu jirin wuxuu lahaa rashidiyo dalka baa ku noqon lahaa dalka way marku dee waxaanu rabshaday waxaanu xafiisa weligii aanu arag qofku arko mataqana wuu salbaqaa moogs way wuxuu lahaa war dadka abaarahaye wax noo dhiibanayo way maxaa kale ku cajab geliyey wallaahi inaan waxay cajab geliyey deen iyo caalamkii iyo dadkii soomaaliyeed ay quusteenba way kuu ilaha waanu mudaharaadaynaa madaxweynahaanu ku horimaraynaa maxaa looy 4 qofbaa meel soo istaagay 6 qof horta 6 qof ay cadaynayaan maanta inay cadowgay mayihiin aniga ninka soomaaliya u dhaadhaa waxaan aqaanaa cadowgayga kuwa halkaa ka hadlayna waxaan aqaanaa cadowgayga niyo waayo cadowga dabadda inaga jira cadowga inaga hoos nool ba ciintaa ka badan maanta oo dowlad yarnahay oo aynu soo kacayno oo walaalgeedladeen cunuqabatayna saareen inoo diideen adduunka inan la meel marno wixii magac ahaan isaaq ahaan laynoogu shaambadeynayo in isaaq inta halkaa soo taaga muu yidhahdeen waxa ku mudaaraa ina madaxweynaha maraykan imanayo wax weyn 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 baa khaldanayo ya way hay de waxbaa la yaabaysaa siyaasadda gurgurtkeedna dee soo dhaafay hargeysa waaga haddii dee maanta aynu dalan wada joognayno meel wada guurayno qarnimada somalilandi in saxabka loo wada tumaamaan jeclay kii keenaya waa keeno kii wax inoo hagaajinayaba dama garado laakiin bulshada reer isaaq dhexdeeda weliba inay yidhaahdaan dhulmaanti waan awood leh haa waa mucaarad samaroon baa jirta waxaa jirta wirsingeli baa jira ciisaa jira gabooyaa jira warinta way mula degaa laakiin maanta isaaq dhexdiisa lagama filaynayo way maxaa haddaan laga filin maxaa ka reebi kula deni wallaahi wafasis yiri wafasi u qaadeen samays maqash way haddama garta qaar qabiilo dhan baa ugu sareeya waxa la yidhi kasoo jeedkoodo dhan baa noocaas qaar waxay leeyihin waa dad iska soo cabay oo nooc kalaa dad waxa le waa qaar iska hadaaqay aduu qofa meel u qaad laakiin dee maxaanu inagu wixii la yidhi tilmaamtina aragnay sumadina aragnay dee somaysha isaaqma wato waagar dama garata qof yaro meelaha laga soo qadjuuriya maqaadaayo layidhi meelahan fadhi ku dir inakeena wilow way iminka wafti halkaa maraysa iyo hogaaminaya arrintaa markaynu kuna weera baxno waxaad eegtaa tusaale ahaan madaxweynaha sidii loo soo dhaweeyey lectarkii uu jeediyey khudbaddii uu jeediyey adi shaksiyan maxaa kaaga soo baxay
ورتم حول دولد مرق هو يسوي له ويسعى على كيس نو دبي يلا بس هو باي هذا ما قرأت على كيس نو دبي يلا بتشوف وحكت والله شكرا لنا الله يا والله شكرا لنا الله مرة دو على كيران كاي يعني إيه هذا محمد أدوك على من بلش يسوي له ويا سوما يا هذه أنا كان يقول بوسد ويجي كرسي على دبدي سيجلا تقولي دي مريك إن كانت عن تقول شرتا الموسم بيحاول نكسر حوسن كرايو أوران كرايو ما هو واحد كري دبدي سيرايو كري واحد كري فونديشن اللي يراه ده أتلانتا فونديشن اللي هو هيريتاج فونديشن نيد كرا كري اسمه أفريقيا كي حيوان سوبريك ريال عفوا ناين ومريك كديسة لكن هو هيريتاج وحنا نقابلنا وسنترو وسفيره هوري ونمان دبلوماسيه دمريكا شغل جري داد كاسا انفوتد كوا او فونديشن كوا وقار المسكين يقار يقار شقدي كفريستي يقار شقدي كدالي يادوا داد ادوي وامد يادوا وادوا داد سياسة دمريكا قابيوي ايا مشكور ري ان بريقا سيراية تغي عرق السبالة لما كيري تيرين ريالة لما كيرين انا عقارو 93 تغي لما كيرين حيث بدري ما كنت قوات أمريكا إن وطن الله قصرين أمريكا نحديسي خبراتي ماشي سياسة أمريكا لغو كان قوين أي طلع الله قصر على كيس وحوي نحوين دي اللغو شنوي وارت الله مقوش هذا على كيس وبالله ما أنت لتاقي ينوى تاقنا وين هل مروك لي هو عرشته مروك دلوطه مر الله بدو الله يمتنو بالله يمتن وين هل كان مري أيار حرق الجوتشي تيدي الربع خيرية دبرعه من العمل أهبل دقيني هذا ما قرأت أي قالي كي سبيد جهاي لا بس ما صار ما ينبغى صدق عشان مقالة برعة حوري جيو غيال يتهبد ده مقالة بتوه إيش كلمة تشوفين وانا واحد كلام ولا فقشتي وين مركي هو يا الله نحرستين مبرين يسيب نبال وحلا يريدي الله نحرسته وحلا يري دول عدنا ده طبعاكم بعروض تيسعة طالب ما شاء الله طبعاكم دول عدنا طبعاكم مر كأنا واحد عين ده كين تان لك حبة أبو ياسو دول دي سير بره الله يسعد كل من حلو هني يبان تصعب إنتان إيد إيد تان ده الخود عين بابي اللي بدي هذا ما قرأت وعطوني قوس يب قري قوس قري مر كاس قري نوديسا قولك تأكدا يا وهر سماه يا الباب دي لبكرة سبحان الله لكن هو لو يمي وقعتين ميت كسيمان أنا أركت ما وقعتين ما حكش شيء ما مركه هواي مركه كان نبرين يسأل الله ونحرس الله بده بيه ونسوع نسوي وين مركه أنا قرع صدوها هالو بنت المامي صدي بدورته وشقيني ما قرع صدوها وحكش شقيني وشدي هرجع يا سماه مركا خير مبالو دي شقار وهاي خير هان بلو دي ما دي ساق واحد استي استاق واحد قبصدو يا برغا يو باهنا هادي هادي تبي استي تكي تايا دي استي استي تكي تايا بيلو غيس اتشي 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 هذا ما قرا واي واغر دو تو ون سكرتش من انا من مونكي هو يو ون وسو عرس الله ون حريست ايربود كم خياد برعو اما يغري وودو ايربود هذا ما قرا مشون اسك حل من التربيه marka aniga in aranka qulay aan maalinta arkayay ee maanta halkaan jirta calankayga ka muuqday meel walba aan ka muuqday ictiraaf ma arkaan waayo waxaan soo tagnay sabab mar qura ah aan mar laba tirin hal qeyd ma sa fadhiiday qof qulay calan gacanta kuma wahay adeeg halka maro ee la isu geeyay ee cadaankii buluug ahayd ee bila xadigta ah wax la soo marmay irdan lagu soo toray ayaa buraa dhexda laga saaray mid kale madaxweynuhu gacanta ku hayay ma jirin mid wasiir gacanta ku hayay ma jirin mid jeebad gacanta ku hayay ma jirin mid gaar dadkii baabuurta raacay ardaydii baabuurta raacay baan kamid ahay maalinta dhana ma maanta maanta dahay hada ma garad baba ku maqan jeelkaagi baa ku maqan mid taasa ka soo gaadhay ala ka badde barawta qabiilka tahay saaqba dibra wahay maanta qaran baad leedahay alam baad leedahay madaxweynahaagi baa United States of America lagu soo dhaweeyay sir Washington taras kadigi isagoo security mareeka ku ilaalinaya lagtar ku qiimaha badnaa ka soo jeedi ku dooday adigi dadkii la xasuuqay abaha ba kamida kuwa ayaa ciyaarta ka dhiganaya arankan maxad leen
maanta waddankeenni gacanteenni buu ku jiraa. Ilaahay baa ina ictiraafay, dal baynu nahay, dowlad baynu lahay. Calankeenni caalamka meel aan olayn ma jirto, meel aan laynaga aqoonin maanta ma jirto. Hadda ma garatay? Arni raggii goy muxuu goy baan leeyahay, inamadana boodbooda yow. Arni ood meeshan iyo 20 kun oo inamo isaaqwan, wallahi curan baa ku maqan, wallahi waan kuulu ku maqan baan. Hadda ma garatay? Aad iyo aad baad mahadsantahay. umadan dibuliskeedii halgankeedii karaamadeed dib loo soo celinayay ikhtiyaar isaad dinba xukun hadii ilaahay kuguma xukumin oo fiirso ilaa aadan bashar oo adiga kula mida ee dil kugu xukumahay oo kule ikhtiyaar isaad dinba algu qabanaya waa lagu dirayay ilaahay kuguma soo xukumin awoogaa baa ku geystay dembiga awoogaa baa iskala ilaahay ka duwa kuyid meesha geeyey canaga allaala wixii dhintay kuwaasaa ilaahay u qabsanay bikaas waxa la doonayay itaa kana sayri maaha marka legali la eego ummadda sida loo baabiyo waa extermination bee yani isirtir ila isirtir islaanta uur kale ilmaha yar ciidiga sheekha ganacsadaha siyaasiga waxgaradka waayeelka gabadha u mushay ta uur kale ilmaha yaree afar jirka looma kala aabiyay diyaaradaa lasoo qaatay taangiidii baa lasoo qaatay cashuurtii dadkaan ilaalin lahayn masaxa xasta ah waxay intaa dheeray diyaaraddii taangi marka laga tago guryaheena baa bartilmaameedsado daakagaa lasoo garaacayaa odaygii ma jooga haa waa la qaadanaya ilmihii ma jooga odaygii caruurtii waa la qaadanaya halkaasa lagu soo dilay wiil bay tafiir malay loo tafiir jira ummadda waa runtii 720 oday oo iliidkii magaalada burca ayaa hal subax akhira loo diray ganacsata lahaa aqoonyahan lahaa macalimiin lahaa warshidaha uu ka sheekeynayay hargaha iyo saabaha ka shaqeynayay wax kalena looguma xukumin wax kalena looguma dilin because you are a sir because of you are a sir kuwii baa maanta qaar intay anu ma odhan karo waa isaaq laakiin waxaan beliif karay isaaqa inay yihiin ilmo hooyo isaaq saasaa u beliif karay isaaq because ani damiirkaygu ima siinayo aniga sidaan doonaan uga soo horjeedo leadershipka sidaan doono anu werigay mucaarid ma noqon waa intaa ilag berigi hore udubaan ahaa markii dambena isla udubuun baan ahaa markii dambena kulmiyaan ahaa haddeerna kulmiyaan ahaa maa intaa ilag mucaarid ma noqon mucaaridka walaaha dadku waxa u yaqaanaa ka xusbi mucaarada ku biira xusbi mucaarad inaad ku biirtaa macnaheedu ma inaad mucaarad tahay waxa mucaarada markaa qarannimadaada iyo dowladnimadeeda ka soo horjeeda taasaa mucaarad la yidhahda laakiin tan anigoo udub ahaa baa kulmiye tegay kulmiye mu ahayn dee mucaarad qaranka kuma ahayn laakiin mucaarad waxa weeye raadinaya kursi buu ahaayo xusbi markaa jira ayaanu doonaynay inaanu ka qaadano kursigoon meesha fadhiso anagu dalka maamulo laakiin mucaarid maanaan ahayn mucaaridka dadkanu qaribkay ka fahmeeno mucaaridnimadaada waa inaad calanka aada rifto weyn say ugu fahmeen inaad qarannimada dacaydayso inaad ummadda isku dirto inaad qabiilaad samayso iyo kooxo iyo dad abaabulin saas u yaqaanaa lakiin markaan anagu kulmiya ahay anagu dad abaabulin maanaa samayn jirin polos iganoka sidaa mu ahayn dibadda markaanu usoo baxnay mujaahidiintu usoo baxaane siyaasiyiintu usoo baxaan qarannimada difaaca laakiin imika asxaabta mucaaridka sheeganaya qaranka ku mudaharaada
gurigan miyaa marashan kulmiye oo qarannimada su-aalna ku mudaharaaday ama 18 miy ka maqnaaday si gaar aan u qaban jirnay qurbaha waa xaqiiq weye laanta UK Maraykan Sweden Denmark Finland Germany way maqli jirta wergi weli miyaa haysaa qolada sheegaraysa imika mucaaradka sheeganaysa maya ma haysaa markaan kulmiyahay wey xilsugaanu ahayn laakiin xisaabtaydu kuma ekeyn dee maaragtay xilkaan isugu jiro lakiin qaranimada difaaci stil sidoo difaaci berri adina laga adkaado kulmiyo kulmiyo buu ahaanay kaas muwaadina xaraara isugu jiro laakiin maanta waxaad arkaysaan in waddadii laynaga leexiyey propaganda badan la sameeyey in ummadii la isku diray in la kala qabyaaladeeyey in aakhirada laynoo diray laakiin waxa ilaahay mahadiya nafta waxay nagu soo celiyey ninkaa mujaahidka ee dalka maamulaya wuxuu inoo taagan yahay halkuu ina cigaar inoo taagnaa maalintiinu dambaska ahayn in dhulka naalay soo ilaahay noomu soo darin rasuul rasuulku maaha kii diinta waday rasuulku waa risaal khayra ninkii wada meel ilaahayna cigaar inoo soo dar dhulkay naga qaaday inagoon biyahayn oon caafimaad hayn oo aan dowlad hayn oo aynaan distoor hayn oo aynaan lacag hayn oo aynaan ciidan hayn maxaynu hayni markuu ina cigaar mayo ninkaynu weydiinaya allaale waxaynu hayni ninka ilaahay baa inoo soo daray ciidan buu inoo sameeyey lacag buu sameeyey distoor buu inoo sameeyey dowladnimuu sameeyey dalkii buu inoo dhisay maxalkiisa way naga maantahay ina cigaar marka hadda mau dhimana u nooli waa ka inala nool distoorkiisii baa inala nool dowladnimadii baa inala nool isagu bay naga tegey jismigiisun baynu weyn lakiin ruuxdiisu way nala joogtay ina cigaar kaas waa tan inoo shaqaynaysa waxa aynu ku faanayna calankaa tawxiid kale ilahay waxaanu ka baryaynaa yowmul bacaska maalinta lasoo baxo isagoo tawxiidka madaxa ugu xidhan yahay waayo calankaa tawxiid kale isaga inoo sameeyey uu sii hormarsado ehelujanna weyn waxa aynu haysano waa isaga wey maantada iyada waxa weeye nimankii kale soo shaqeeyey riyaala ahaa axmed siraawey soo shaqeeyey laakiin maanta iyadoo cadowga nagu hareeraysay adduunyadu qiriqiir ku jirto baa ilahay haddana muuse inoo soo diray ilahay raalla ahaa waa idinka arkaya calankii jabuuti hadduu tago hadduu tago ethoopia uu ka horeeya hadduu kenya tago waa ka horeeya calanka hadduu imaaraad tago calankii somaalia waa sii taagay maraykan hadduu tago wuu taagay cadowga waa soma intii qarankan u shaqeysay ilaahay waxa weeye khayr ha ka siiyo haddeen la idmaayo marka xogtii idaacaddeeda siisay runtii waana filayaa inaad waxa weeye wax badan aad maqli doontaan after tomorrow laakiin waxyaabaha lasoo qadimay idaacadda xogta weyna siisa waa soo qabanaya dhammaantii waa soo qabsada.